madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle oo si wada jir ah u qabtay shir jaraa'id ah ayaa si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda ay leedahay xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Labada madaxweyne oo yeeshay kulan ay kula fogurayeen adkeynta danaha ay wadaagaan labada dowladood iyo xal u helidda caqabadaha ka jira gobolka ayaa xusay in ay iska kaashan doonaan xoojinta amniga, wax wada qabsiga, isdhexgalka dhaqaalaha iyo in si wada jir ah looga faa'iidaysto fursadaha ka jira gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaagaan taariikh, dhaqan, diin iyo dhiig, taasi oo ka tarjumaysa garab istaagga iyo taageerada joogtada ah ee dowladda iyo shacabka Jabuuti ay u muujeen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, isagoo xusay muhiimadda iskaashiga gobolku u leeyahay labada shacab. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta khudbad ka horjeediyey baarlamaanka Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in kala aragti duwanaanshaha siyaasiyiinta Soomaalida iyo Jabuuti aysan dhaawici doonin xiriirka qotada dheer ee labada waddan. Waxa uuna dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh uu faahfaahiyey qodobada ugu waaweyn oo ay ka wada hadleen madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle. Dadka reer Jabuutina sidoo kale walaalo aad iyo aad u qiimi badan, waaye sida madaxweynuhu sheegay horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray, meesha aan ka soo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo. Weline muxuu ahaay, waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo tala doonano, usoo ra'yi doonano markii aan culaysa qabno, aan kusoo cabanno oo aan maxaan ku irahdaa war helaa tala helaa la yiriye, aan halka aan xogta iyo wararka aan ka soo doonano id halkan. Walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhoweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokowde waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool, shaqsiga ama nation haddii uu yahayba, waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Annaga dalkan iyo dadkiisa, hoggaanka madaxweyne Ismaaciil, naf ayaanu loo huray, dhiig ayaanu loo daadiyey, waxyaabo badan oo aad iyo aad culays badan ayaa masaalixdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna si loo soo celiyo. Ma aha dhaqaalo qof ku siiyey iyo ma aha qof maalin un meel ka ammaanay, naftiisa heyn walaal, kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waay. Noola mid ma aha marka cid kale uu noola mid yahay dalkaani ma jirto. Bini aadamkuna sidiisaba iskumana qadariyo, iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah. Waxaa la isku ixtiraamo waxaa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo. Qof ma aha Soomaali, inkastoo hal qoys ay tahay, inta af Soomaali ku hadasha meel kastoo ay joogtaba, haddana dalkan Jabuuti la yiraahdo, inta Soomaali ku hadasha inta kalaba waa walaalo kudaysi mudan, siday nabadda iyo harmoniga ay ku wada nool yihiin, ku wada joogaan oo dowladdooda iyo wuxuuda u ilaashanayaan. Waxyaabaha casharada inaan ka baran aan u baahnay ka mid tahay fursadda naloo siiyo. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dadka reer Jabuuti meel kastoo ay joogaanba. Xalay weyneyntii la weyneeyey iyo qadarintii la qadariyey iyo biladdii la isiiyey runtii waxay ugu reebtay xusuus gaar ah. Xalayna yani hurdadeeda runtii in badan oo ka mid a waa way maqneed, waxayna u maqneedna waxay ahayday wixii iyo xalay aan la kulmay iyo sidii maxaan ku irahaa aanan filaynin, muxuu ahay la ii weyney ma marka qaarku waa isweydiyaa weyneyntaan ma mudantahan isdhahayo yaa. Marka waa mar kale madaxweynaha waa u mahad celinayaa, walaalaha reer Jabuuti meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin dal iyo dibadba waa u mahad celinayaa. Dee haddaa maalin walba gacan labadaada gacmood maalin walba mid unbaad barkataay, marka waa ka mahad celinaynaa sida muxuu ahaaye naxariista leh. Aad iyo aad ayaa u mahadsantay. Dhankiisa madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle ayaa uga mahad celiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa booqashada rasmiga ah ee ay ku yimaadeen dalka Jabuuti, isagoo tilmaamay in socdaalka madaxweynuhu uu buddig u yahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Waxaan annaga xaggeena Jabuuti aad nahay
سي قدرين يحوش ملح يان وسو دوين ان مدحوينها ودن كي سي انو جوغانا وان سلينا هاي انو نلد دريم ايو وان هبنا انو قلقعلنا اقابو جبوتي انقونا انتا ان لاغينا نقابنا و isagu nagu macsubo oo isagoo madaxweyne oo horana uu nala joogay waan wada shaqeynay imikana waan wada shaqeynaynaa madaxweyne soo dhawow Djibouti iyo Soomaaliya ayaa leh xiriir qoto dheer kaasi oo gaarsiisan heer dowladda Djibouti Soomaaliya ay u soo dirtay ciidamo lagu magacdaray Hiil walaal kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya waxaana ay taageero buuxa siiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Zakari Axmed Muuse TV Shabelle Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.